waaban qaranay aan jiray qaaradaha dunida hadda yurdu qaadan jiray fanaan qurux laanaha qaxootaan ayaa deer qashinka aniga ka daran gaaladu way qursata qabowga ay ugu daran qoobabka barf baa jiray kaliyaanka qarqaraaya haddaan dalka qaban lahaa wada qaaligeed haddaan soo qaadan lahaa haddaan qorxisan lahaa qiyaamihii baa ka dhacay waayeelka lagu qashaa qoorta laga goynaya kutiin qalad baatiin qurbadaad maatada wadheen qorshoon u sameeyay dumarka intaas khayla dhaaminaya barkood qaadeen banaadis kuna suqurxiin la qaadeen xabiska ubadkeenna quban iyadoo qofna ugu tagen qaracna ugu dhamaatay meeshay ku fulan yihiin gabagii baa iga dhammaaday intii aan ku fikirayey mana xirnayn gabagii barre maxamed fiido baan ugu tegay danmarka gabaga ii xirbaan iri barre wuxuu igu yiraa anigu qashinkaan guray maxaan kuu qaban karaa barre maxamed fiido baabuurta qashinkuula shaqeeya waan mualifiinteeda ugu waaweyneed aniguna south hall meel la yidhaaho oo aad iyo aad wasaq badan baan dukaan iiga furanyoon dhex taagnaa marka qaxootinimadaa taas keenaysa haddaad u malayseen qurbaha inaanu lacag iyo xoolo ku haysanno waxba kuma haysanne biil baa nala siiya tuugsi ah oo cayr ah baa nala siiya marka waxa waa nin walba waddankiisa ayuu qurux ku leeyahy waddankayga waagaan joogay shaqada mar layga saaray iska rogaan habeenka wadi jiray maalintana tagsi baan ku shaqayn jiray aan ilmahayga ka soo dhoofsaday oo wax walba ka sameeyey iyadoo adduunku nabad yahay ma garatay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waddankiinaad sharaf ku leedahay nin walba gurigiisu sharaf ku leeyahay waagan waddankayga joogay dad ismaana arki jiray dariiqa anoo maraya baa halow lay dhihi jiray markaasaan halow dadka dhihi jiray sida iila kulmo way adkeed maanta tan dariiqyadaan taagnoo qof walba igu salaamayaayo kan ay tag one picture ileeyahay markaasaa yes iraaha markaasaa bis aan ku jiraa marka waddankiina jooga halkaasaa ku qurux badantiin waa mahadsantiin.